daawade wala socota filimaanta usbuucan kasoo gali doona shaashada streaming kasti ayagoo wali mana lagu turjumay af Soomaaliga filimka ugu horeeya waa kalki 2898 waa filim la inaba caadi ahayn kaas waxaan ku soo qaadanay asoo faafasan barnaamijkeena ilayska aflaanta kalki waxa director ka ah Nag Ashwin sidoo kale waxa kamid jilayaasha filimkan caanka ah Amita oo Soomaalida u taqaana Cali Dheere Debika iyo Kamal Hassan filimkan ayaa si rasmi ah loo shaaciyay sanadii 2020kii Febraayo iyadoo loo bixiyay magaca Birfaas 2021 maadaama uu yahay filimkii 2021aad waxaa loo bedelay magaca kalkii 2898 waa filim action ah oo inaba caadi ahayn aan fiirino saddexdii maalin ee u horeysay ballanbarada uu kala keenay maalintii khamiista ahayd waxa uu keenay qiyaastii tiradan maalinimadii jimcaha ahayd waxa uu keenay qiyaastii tiradan maalinimadii sabtida ahaydna waxa uu keenay qiyaastii tiradan wadarta guud ee saddexdii maalin waxay noqotay tiradan filimkii labaad ee usbuucan aad ka daawan doonto asoo af Soomaali lagu turjumay shaashada stream nakasti waa filimkan Rayaan filimkan Rayaan waxa director ka ah Danush waxa sidoo kale hoggaamiye ka ah Isla Danush waxa qoray Danush waana filimkii labaad ee uu director ka yahay sheekada filimkan haddaan ku soo koobo waxa ay ka hadlaysaa director ka filimkan wiilal asaga gacantiisa uu ku koriyay oo asaga la dhashay ayaa waxa ay la kulmayaan dhibaato kadibna isla asaga ayaa dhibaatada ka saari doona waa filim la inaba caadi ahayn asaga oo lagu turjumay afka Soomaaligana waxaad ka daawan doontaa usbuucan shaashada streaming kasta.